فنانك محمد سعيد عبدي بيكو كم إذا فنانين تكلدوان الدل كان إسلامر كاسينا مدوين كيود بيب برنامج بلارنا وعي قلينا إسلامر كاسينا كوساب سن لدقالن كقبيا لدكفو لنهاي قبل لدكلدوان سمالي لان أيام قالد برعاية حرونة قبل كتولر وحا وكوقبتي برنامج كاسي وعي قلين تاهي goobtan oo hayd garoonka yaala magaalada Burcaya waxa ka soo qayb galay dad tiro badan kuwaas oo u badnaa dhalinyaro fanaanka maxamed bk oo helinaya jilayaasha kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa halkaasii waxay ku soo bandhigeen heeso iyo masraxiyada kala duwan oo la xiriira dhibaatooyinka ay leedahay qabyaaladu fanaanka maxamed bk oo wareysi khaas ah siiyay telefishinka caalamiga ah Star TV waxaan ugu horeyntiiba wax ka weydiiyay barnaamijka uu ku qabtay magaalada Burcaya sida ugu soo idlaaday ma sha Allah aad baad u mahadsantahay adiga iyo Star TV waxaan leeyahay aad baad u mahadsantiin aad baan salaamayaa reer Burco waa dad gob ah ma sha Allah si fiican oo qurux badan oo karaamo leh oo milgale oo cisle oo wanaag leh oo sharaf leh oo maamuus iyo maqaam sare leh bay noo soo dhaweeyeen ma sha Allah lama qiyaasi karo fanaaniin fara badan oo guri barwaaqo horeeyo ayaa nagu soo dhaweeyay Burco ruwaadina la matalay ma sha Allah si fiican bay xafladii noogu dhacday waxaan leeyahay Burco aad baa u mahadsantiine halka ka sii wada ciddiidii intimaadaba inaad soo dhaweeysaan ma sha Allah aad baad u mahadsantahay waxaan ku weydiinayaa maxamed barnaamijkan wacyigelinta qabyaaladda aad ku maraysay ee gobollada dalka gobollo kala duwan oo ka Burco ahayn baad soo martay deegaanada aad soo martay ee wacyigelinta ka sameysay maxsuul caankeeya ayaa dareenkii dadka ee aad wacyigelinta ka sameynaysay aad ku aragtay maasha Allah wallahi meelo badan baa soo maray way jecleysanayeen dadku way dareemayeen qabyaaladdu inay tahay wax xun way naga codsanayeen wax wanaagsan baan kala kulmay meel kasta waxaan kala kulmay Soomaaliland nabad barwaaqo dad faraxsan maasha Allah meel walba alla dalkii dadka iyo nimcadan iyo barwaaqadan iyo nabadda iyo madaxdabaha inuu hagaajiyo maasha Allah aad baa mahadsantahay waxaan ku weydiinayaa waxa tii fanaan caana baa tahay guud ahaan Soomaalida iyo caalamka intiisa kalaba barnaamijyada showyada aad dhigta haddii aad dalbataba oo tiraahdo lacag lagu soo galo intii la doonayay dadku ku soo geli karaan adigoo meeqaamka caankaasa taagan waa maxay waxa kugu dirqiyay inaad adigoo si mutadaacnimo ku shaqeynaya aad barnaamijka caankana ka samayso gobollada aad baad u mahadsantahay su'aal qiimo leh aad weydiisay waxay igu kalifay waddankii qoqob baa ka dhacay qabyaaladdii waxa laga dhigtay wax deen lagu dhaqmo qabyaaladdu waxba ay dumisaamo iyo waxba ma dhisto sidaa darteed baa igu kalifay markaan arkay bulshadii oo kala fog inaan isku soo dhaweeyo maasha Allah bulshada meel kasta waxaan leeyahay anigoo ka faa'iideysanaya Star TV iyo muuqaalkaba qabyaaladda ka fogaada qabyaaladdu wax fiican maaha ugu dambeyntii fanaanka maxamed saciid cabdi bk ayaa wax ka weydiiyay fariinta uu hawada u marinayo fanaaniinta kala duwan ee dhigisaahi waxaan leeyahay maasha Allah fanaaniintu meel kasta joogaan silaayada reer Burco kala noqda baan oolaya maasha Allah markaan saaleeyahay wax kale ma way qalbigayga soo dhaweeyeen maskaxda maca lama odhan karo qalbigayga soo dhaweeyeen inaa dari lahay bay ila galeen hawshii way iga sii warhayeen fanaaniinta waxaan leeyahay fadhiga ka kaca bulshada aan wacyi gelinno xil baa idin saaran beri baan ruwaayad matalayna bay yidhi ilaah habayna dilaayo ima deeq markaagu waanan kuu digayaa daalin baa taytuug halkaa markuu marayo baan waxaad ku dirtaa oo diin daraashinka haysta marka haddii aad aynu cuncun raadina wax qurux badan maaha voluntary u baxa dar ilaahay u baxa dadkan wacyi gelinno fanaaniinta waan salaamayaa meel kasta joogaan qabyaaladda ayaa waxay ka mid tahay afooyinka kala duwan ee dib u dhigga ku sameeya horumarka bulshada qaybaheeda kala duwan wacyigelinteeduna waxay door muhiima ka ciyaareysaa horumarka bulshada qaybaheeda kala duwan waa Khalid Bakayle wararka muuqbaahiya caalamiga Star TV Burco.